munaasabadan casha sharaf tahay waxa wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku maamusay ra'iisul wasaare hore ee wadanka Kenya ahna ergiga gaarka ee midowga Afrika u qaabilsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha mudane Raila Omolo Odinga martiqaadka cashadaasi waxa kale ka qayb galay qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliland ee degan wadanka Kenya xildhibaano iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan dowladaha Soomaaliland iyo Kenya wareena waxa madashaasi ka hadlay xildhibaano iyo mas'uuliyiin kala duwan kuwaas oo si isku mid ah u soo dhaweeyay waqtiga madaxweynaha Soomaaliland hoggaaminayo ee safarka shaqo ku jooga magaalada madaxda wadanka Kenya ee Nairobi waxay ku dheeraadeen sooyaalka taariikhiga ee Soomaaliland iyo sida beesha caalamka ay isaga indhatirayso horumarka la taaban karay qaranka Soomaaliland uu sameeyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland ayaa isaguna waxa uu ka hadlay safarka shaqeeya madaxweynaha Soomaaliland ee wadanka Kenya ra'iisul wasaare hore ee wadanka Kenya ahna ergiga gaarka ee midowga Afrika u qaabilsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha mudane Raila Omolo Odinga oo casha sharaftaasi ku maamusay madaxweynaha kana hadlay ayaa waxa uu si qoto dheer uga waramay sooyaalka taariikhiga ee Soomaaliland waxana uu ka waramay maruu booqday Soomaaliland isagoo indhihiisa ku soo arkay burburkii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre u geysatay waxa kale oo mudane Raila Omolo Odinga uu ka waramay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliland iyo Kenya We are delighted to receive our guest from the Horn of Africa from Somaliland This indeed is a historic occasion when for the first time a leader from that emerging country has been invited to come and visit our country waxay noqotay farxad weyn inaanu helno martidayada ka yimid Soomaaliland oo ku taala geeska Afrika tani waxay ku tusaysaa inay tahay munaasabad taariikhi ah oo markii koowaad ee hoggaamiyahani u booqasho ku yimaada wadankeena soo dhawow mudane madaxweyne mar labaad Welcome once again, Your Excellency. Kenya and Somaliland enjoy a long historical relationship. They were both British colonies. Kenya iyo Somaliland waxa ka dhaxeeya xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer oo taariikhi ah. Waayo labadaba waxa gumaystay Ingiriis. I have an occasion to talk at international fora. I've talked at the UN and I talked at the Chatham House in London and I said and I have no regrets and I'll say it again and I said that Somaliland is a reality that the world has lived in. The world has come to the reality and agree that Somaliland waxa jiray kulamo caalami ah oo aan ka sheegay Soomaaliland waxaanan iri imi kana kama warwareegayo inaan si cad u iraahdo jamhuuriyadda Soomaaliland waxa xaqiiqo jirta oo loo baahan yahay in midowga Afrika ka garowsado ama ka hadlo waana muhiim inay sii wadaan Soomaaliland dadaalka dalahaneed way u fiicnaan lahayd qof kasta haddii qaramada midoobay aqoonsato Soomaaliland waxaase muhiim ah in midowga Afrika hoos u eegaan lagana hadlo arrimaha Soomaaliland Sahara Sahrawi so this is what should happen here that AU need to wake up to the reality that is not going to be possible again to bring these two countries together and recognize them as two separate countries Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa uga mahadceliyay ra'iisul wasaare hore ee wadanka Kenya mudane Raila Omolo Odinga casha sharaftaasi uu ku maamusay isaga iyo wafdiga uu hoggaaminayo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka Kenya madaxda dawladda madaxweynaha iyo waaya aragga siyaasiga ah ee Prime Minister-ki Kenya imkana ah oo qaybsanaha Afrika midowga Afrika arrimaha isgaarsiinta ama infrastructure-ka oo runtii abaal weyn kula Soomaaliland
فقارة والبرنسي بريرة وقتها غيرا قد يدى سومالنا دمانتو دوم هدوك وحنوم هدوك يا عاوة His Excellency رئيس الوزراء برايم مينستر oo lagu marti qaaday cashadan uu sameeyo dadkan isugu yeeray oo xaflada halkan uu casuumeynaa waa taariikh gaar ah oo aad iyo aad u mahadnaqayno inta ka soo qayb gashayna waa u mahadnaqayeen dhamaantood waxaan jecelahay in mar labaad ku casuumo His Excellency Raila Odinga Prime Ministerka imikana ah odayga u qaabilsan Afrika arrimaha isgaarsiinta iyo infrastructure hadii uu dhowr 90-kii oo arkay Soomaaliland say ahayd iyadoo guri wada qaawan yihiin iyadoo meelo dareen qalba ku qaxayso iyadoo magaalada biyarahayn iyadoo oo dadka la fiiqaar aan la aasin haduu taa ka soo argagaxay waxa jecelahay inaan maantana mar labaad ku marti qaado uu eega kartaa dadka Soomaaliland saa u dhisay magaalada labadii magaalada ka tii kuwa kalaba iyo talaabada ay sameeyeen kaligood Sagidaar Hassan warbaahinta qaranka magaalada Nairobi ee dalka Kenya